هذا الكحيسة مرتبة حدلك سوقانتا رحمك الصوح وليادك وحدا يدي وانا قاري حير كذيناك وحريراي waa soo dhaweyntii abid ugu ballaarnayd ee dadka reer Djibouti ay u sameeyeen fanaan Soomaaliyeed. dhahayga uroone rajataan sugaya ashaq bayrito ka doortay darta nusu saac balado way garaagay hurde balse isagu ilmada ayuu ceshan waayay markii uu arkay kumanaan shacab ah iyo bahda fanka qaybaha kala duwan ee bulshada ilaa madax ay si weyn ugu soo dhaweeyeen fagaarayaasha waaweyn ee dalka Djibouti gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi ilaa iyo intuu airport-ka ka soo baxayay iyo marka uu soo degayayba. tani waxay fariin cad u tahay fanaaniintii sida weyn aan ugu soo dhaweynin magaalada caasimadda ah ee dalka ee Muqdisho taasi oo uu ku qabsaday bandhig faneed iyadoo wili qalbigiisa ay ka guuxayso sidii magaalada Muqdisho loogu galay fanaanka Soomaaliyeed ee Xabad Muuse taasi oo ay ka mayreen dadka reer Djibouti ilaa iyo Diridhaba. kuwani waxay ahaayeen bahda fanka oo si weyn heesihiisa ugu luuqeynaya una soo dhaweynaya fanaanka Soomaaliyeed ee Xabad Muuse kaasi oo bandhig weyn ku qabsan doona dalka Djibouti. fanaanka ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo bulshada reer Djibouti gacalihiisu keeyaba ee sida weyn u soo dhaweeyay fanaanka iyadoo maalmihii ugu dambeeyay uu fanaanku ku sugnaa magaalada Jigjiga iyo sidoo kale dalka Itoobiya gaar ahaan Addis Ababa halkaasi oo bandhig faneed uu ku qabtay magaalada Diridhaba. bandhig faneedkaasi oo ahaa kii abid ugu weynaa ee reer Diridhaba ay u qabtaan fanaan Soomaaliyeed. Djibouti markan waxaa marti u ah fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo si weyn heesihiisa ay fanaaniin Soomaaliyeed u koobi gareeyeen ama dib uga qaadeen taasi oo muujinaysa in fanaankani uu yahay fanaan soo saaray heesa dabacsan oo bulshadu la qabsan karto iyadoona reer Djibouti ay diyaar garow ugu jiraan bandhig faneedka abid ugu weynaa ee dalkaasi lagu qabto waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan bandhigga uu fanaanka Soomaaliyeed Xabad Muuse colaad uu ku qaban doono dalkaasi iyadoo soo dhaweyntiisa meel la kala istaagan la waayay ayaa hadda bulshadu waxay u dhag iyo indhaba taagaysaa sida uu noqon doono bandhiggaasi oo noqon kara kii abid ugu weynaa ee halkaasi lagu qabto. Muqdisho ayay tani fariin u tahay iyo dhalinyaradeeda ku sugan ee dhanka fanka waxaana fanaankani uu bandhigu ku qabsaday magaalada Muqdisho iyadoo aysan ka soo qayb galin bahda fanka iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee aaladda baraha bulshada caanka ka ah taasi oo reer Djibouti aad uga xanaaqeen isla markaana ficil ahaan ay ugu bedeleen in fanaankooda ay dib u soo dhaweeyaan isla markaana halkaasi ay ugu qabtaan bandhig faneed aad u weyn kaasi oo ay ka soo qayb galayaan dhammaanba shacab weynaha reer Djibouti oo markan soo dhaweyn la yaab leh u sameeyay fanaanka Xabad Muuse oo ilmada ceshan waayay. waa mahadsantiin saaxiibyada dad halkan la soo gaarteen noo soo subscribe gareeya channelka si aan idinla wadaagno xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn arrimaha bulshada ka dhaxdhaca.